gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Cuuto oo telefishanka Star kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xariiqa laba wariye oo xukuumadu ku xidhay magaalada Berbera. Waxaana labadaasi wariye ay kala ahaayeen Mubaarak Cismaan Nirig oo telefishanka Star uga soo warrama magaalada Berbera iyo weliba Ahmed Siciid Maxamed oo isna telefishanka Waabari uga soo warrama magaaladaasi. Gudoomiye Xuuto waxa uu ka warramay xogta uu ka hayaa sababta lagu xidhay wariyeyaashaasi. Labada wariye intaan ka ognahay saaka waxaa loo gudbiyey xabsiga dhexe ee magaalada Berbera, laakiin shalay ciidamada booliiska ayaa xidhay sida uu wakiilka Soolja ka mid ah hoggaanka Soolja Mukhtar noo soo sheegay. Labada wariye shalay waxay ka duubayeen war sida xalay TV-yadaba ka baxday cabasho ah oo qof muwaadiniin ah oo Berbera ku nool runtii ay kaga cabanayeen dhul ay sheegayeen iyagu kaasoo ay lahaayeen waa la naga qaaday ama waddooyin baa la mariyey. Arrintaasi waxay ka duubayeen marka nin ka mid ah saraakiisha dowladda oo markaa goobta joogay ciidamo badan runtii way joogeen goobta, saraakiilka loo booliisina way joogeen runtii, ayaa gaadhigii ay wateen dabcamala markaa inuu ugu galo saan wararka ku helayno oo uu kamaradaha iyo waxaa ka qaado. Taas baa keentay markaa inay iyaguna gaadhigii dhaqaajiyaan usaadaan deelafihiina la baxsaday ama qalabkiina la baxsaday intaan laydinka qaadin. Sidaa daraaddeed waxaa halkaa kasoo dhacay ama ka dhacay shil sida la sheegay laleeyahay waxbuu ku noqday mas-uulkaasi. Ilaa haddana caddayn rasmi ah oo ku filan namay soo gaadhin mas-uuliyiinta de kulli booliiska gacanta ku hayo baari doona. Laakiin anagu waxaan u aragnaa dawariyaashaasi shaqada ay gudanayeen awgeed in dhibaatadaasi ama shilkaas uu dhacay, isla markaana sababta xarigood runtii ay ka dhalatay. Gudoomiyuhu hadalkiisa uu sii watay waxa aanu hoosta ka xariiqay waxa hadda u qorshaysan Sooljahan. Dee annaga waxaa nala gudboon maanta runtii inaan u qabanno lawyer maadaama nu legal aid leenahay oo suxufiinta u sameyna runtii dee meel loogu doodo oo runtii taageerta oo dacwadda iyo dee dhibaatada haysata runtii ka taageerta. Taasaanu maanta howlgalay Mukhtaarba hawshaasi ilaa hadda ku jira. Waxaan rajaynayaa hadduu la yidhaahdo dee in suxufiinta wixii aanu qaban karna adeeg aanu qabanno, isla markaana dee mas-uuliyiinta xukuumaddu iyaga laftoodu dee dhibaatooyin fara badan bay saxaafadda u geystaan. Waad ogtahay wiigii u dambeysay wariye ka mid a gobolka Sool oo doonaya inuu maayarka waraysi ka qaado askari booliis ayaa dhibaato u geeyey. Runtii waa ka wada xaalo hawsha waan dhamayna oo mas-uuliyiintii iyo dee wariyihiiba runtii meel fiican soo dhignay. Runtii ana waxaan u aragnaa untee maadaama uu mas-uul aanu ciidamada booliis ka mid ahayn dee dadka arrintan khusaysan aanu ahayn sababta marka horeba dee keentay in ay tahay dee markaa in xadgudbi la doonay markaan suxufiintaasi lagu sameeyo, maadaama suxufigu shaqa dee qaranhayay oo uu dadka doonaya inuu u warramo dadka cabashoodii uu duubayey sabab markaa dee gacantiisa u geysa oo dee meesha taala aanay jirin. Waxaan u aragnaa dee sida cadna dee aanu ahayn mas-uul arrintaasi la xidhiidha runtii in ay ka dhalatay uun dee falcelintaasi uu ku sameeyey wariyaasha shaqadoodu hayay. Baaridaana ka hordegi mayno dee booliiska gacanta waaya, dabcana dee caddayn caafimaad unbaa dee noqon doontaa in dee la raadiyo annaga ka Soolchahan. Dee waxaa nala gudboon ilaa shalay arrinta waan ku jirnay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa taliyaha booliiska shalay laba kiis oo kale oo xariga oo ka dhacay wariyaal Hargeysa dee ka warramayey waa la xidhay, wuu soo daayey magaalada xarirad wariye kale oo lagu xidhay isaga laftiisa wuu soo daayey. Marka ilaa shalay arrintan waan ka wada hadlaynay. Patrick Osaad Maxamuud, telefishanka caalamiga Star, Hargeysa.